kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka wararka maanta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo oo bilaabay qorshihii ugu dambeeyey ee xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Roble iyo shaqhsiga cusub ee loo magacaabayo oo la diyaariyey shirka golaha wadatashiga qaran una dhexeeya ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo ka furmay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka mucaaradka soomaaliya oo bilaabay qorshayaal adag oo ka dhana madaxweyne farmaajo iyo faad yaasiin kuwaas oo bilaabay dadaallo ay meesha kaga saarayaan ra-iisul wasaare Roble iyo jenaraal xuud oo wacad ku maray in maamulka hirshabeelle gebi ahaanba uu ka saari doono gobolka hiiraan xilli uu ku dhawaaqay inuu gacanta ku dhigay magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii aadna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 3-da bisha 1aad sannada 2022 haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeenna haylaaw inaad sabskraib tiraadid kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibada adda jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin karaa aynu ku bilownay madaxweyne farmaajo ayaa dejiyey qorshihii ugu dambeeyey ee xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Roble xilli ay sii xumaatay xiisadda u dhexaysa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne farmaajo isla markaana ay gaartay meeshii ugu sarreysa ayaa waxaa bilowday qorshayaal kala duwan oo xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Roble sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaalah oo aad ugu dhow madaxweyne farmaajo waxaa jira qorshayaal kala duwan oo madaxtooyada soomaaliya ka socda maalmihii aanu ka soo gudubnay kuwaas oo ah dhammaantood kuwa looga arrinsanaya sida xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaare Roble kiisas dhowra ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ku lug yeeshay isla markaana ay yihiin qaarkood kuwa halisa kuwaas oo ah kuwa ugu horreeya ee meesha ka saari kara ra-iisul wasaare Roble waxaa jira shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Roble isla markaana xilligan u wareega dhanka madaxweyne farmaajo kuwaas oo ka qayb qaadanaya dadaallada xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Roble sidoo kaleeta madaxweyne farmaajo ayaa haysta xildhibaano ka tirsan baarlamaankii 10-aad ee Soomaaliya kuwaas oo xilligan u diyaarsan sidii ay xilka kaga qaadi lahaayeen ra-iisul wasaare Roble isla markaana mar kaleeto muddo loogu kordhin lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya kaas oo xilligan ah ninka dagaalka adag kula jira ra-iisul wasaare Roble waxaa la tilmaamay in isku daygan uu wada madaxweyne farmaajo uu yahay kii ugu adkaa ee abad uu sameeyey isla markaana ka dhana ra-iisul wasaare Roble waxaana dad badan durba ay aamineen in ra-iisul wasaare Roble si sahlan uu meesha kaga bixi doono maadaama kiisas dhowra lugaha ay la galeen ra-iisul wasaaraha kuwaas oo dhammaantood markii hore ahaa kuwa qarsoonaa madaxtooyada Soomaaliya oo xilligan laga wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhankaa ra-iisul wasaare Roble ayaa ilaah aanu helno waxay xaqiijiyeen inay ku dhow yihiin in gabi ahaanba ay tuuraan ra-iisul wasaare Roble isla markaana la diyaariyey shaqhsigii loo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo garab weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ka haysta mucaaradka ayaa la sheegay in xilligan isagana uu wada dadaalo dhowra kuwaas uu doonayay in uusan meesha ka bixin waxaana jira shakhsiyaad badan oo ballan qaaday in iyagu ay ku garab siin doonaan sidii uu ku joogi lahaa xafiiska ra-iisul wasaarenimo ee dalka wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in albaabada madaxweyne farmaajo uu ka soo xirtay wadahadallo la doonayay in laga dhex bilaabo isaga iyo ra-iisul wasaare Roble waxaana farmaajo markaan uu ku adkeysanayaa sidii uu meesha kaga saari lahaa ra-iisul wasaare Roble isagoo doorbiday in wadahadal dambe aan la isugu soo laaban shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Roble iyo madax goboleedyada iyo guddoonka gobolka banaadir ayaa ka furmay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka teendhada afisyoni ee magaalada muqdisho ayaa waxaa ka furmay shirkii golaha wadatashiga qarankaas oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay qaladaadkii dhacintii lagu guda jiray doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka baydhabo iyo dhuusamareeb ee kala ah xarumaha maamul goboleedyada koonfur galbeed iyo galmudug sidoo kaleeta waxaa looga hadli doonaa sidii loo bedeli lahaa deegaan doorashada labada ah isla markaana la iclaamiyey shirkii kan ka horreeyey kaas oo ahaa mid ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir isla meel dhigeen madaxda qaar ee maamul goboleedyada oo xilligan ay haystaan culaysyo kala duwan ayaan ra-iisul wasaare Roble kol horeyta waxay ka dalbadeen in hal deegaan doorasho lagu soo koobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kaleeto qodobada qaar ee miiska saaran ayaa waxaa qayb ka ah sidii loo dardargelin lahaa doorashada dalka isla markaana looga dheeraan lahaa doorasho aan xor iyo xalaal ahayn iyo in doorashada dalka noqoto mid dhammaan dhinacyada ay ka qayb galaan oo loo siman yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen Roble oo kulankan markii horeeta isaga iclaamiyey ayaa dadaallo dheer waxa uu ku bixinayaa in hal deegaan doorasho marka hore lagu soo koobo doorashada sidoo kalena in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah in la saxo qaladaadkii dhacay intii lagu guda jiray doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka baydhabo iyo dhuusamareeb iyo doorashadii ka dhacday magaalada muqdisho ee caasimadda dalka taas oo ahayd mid lagu dooranayay xildhibaanada soo galaya baarlamaanka 11-aad ee gobollada waqooyi
waqooyi ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale toorbixin waxa uu ka dhigaysan doonaa madaxda maamul goboleedada dalka oo ku aadan intii qabatay doorashada sidii ay ku dhacday waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan go'aamo hor u dhaqaajin doona doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhacyo xoog leh la kulantay marar kala duwan waxaana xilligan ay taa markay ugu wanaagsan tahay isla markaana madaxda maamul goboleedada qaarkood ay qabteen halka kuwa kale rajaynayaa inay u bilaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan isla markaana ay hor u dhaqaajiyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay qorshayaal ay kaga soo horjeedaan qorshe uu wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa saacadii ugu dambeeyayba aad u sii xoogaysatay cabsida laga qabay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyihii hore ee hay'adda sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay si toos ah ula wareegaan xarunta madaxtooyada iyo xafiiska uu ku shaqeeyay ra'iisul wasaare Roble xubno badan oo ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaana kulamo kala duwan isugu yimaada ayaa waxay si adag kaga hadleen xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo qorshaha uu wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in gabi ahaanba uu la wareegay xarunta madaxtooyada gaar ahaan xafiiska uu ku shaqeeyay ra'iisul wasaare Roble kaas oo isku dayay inuu la wareego 27-kii December isla markaana ay suurtagal weysay talaabadan ayaa waxay noqotay mid si adag ay midowga musharaxiinta mucaaradka ay kaga gaashaamanayaan isla markaana ay ku garabsiinayaan ra'iisul wasaare Roble sidii uu ku sii joogi lahaa xafiiskiisa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ay diyaariyeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka qayb qaadanaya badbaadinta xafiiska ra'iisul wasaare Roble ee madaxtooyada maadaama laga cabsi qabay in xafiiskaas ay la wareegaan ciidamo ka tirsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya kuwa taabacsan wararkan u helaynaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyihii hore ee hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay door bidan in gabi ahaanba ay soo gabagabeeyaan xiisadda kala dhexaysa ra'iisul wasaare Roble isla markaana halka uu ku shaqeeyo oo ah xafiiskiisa la geyn doono ciidamo kuwaas oo gabi ahaanba u diiday in uu soo galo gudaha xafiiska uu ku shaqeeyo arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid mar kale tahay xiisad culus ka dhex qarxinaysa ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo isagoo ra'iisul wasaare Roble uu garabsanayo dhanka midowga musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo sheegay inay naf iyo maalba ku taageeri doonaan ra'iisul wasaare Roble waxaana durba Muqdisho ka bilowday abaabul ciidan oo ay wadaan xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo saameyn weyn ku dhex leh xubnaha midowga lama oga halka ay ku soo dhamaan doonaan qorshayaashan kala duwan oo ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa taliyihii hore ee nabadgelyada sirdoonka qaranka Soomaaliya iyadoo la ogaayay tallaabooyinka halista badan oo ay qaadayaan dhanka midowga musharaxiinta mucaaradka ay kaga soo horjeedaan arrinkan ugu dambeyna jeneraal Xuud ayaa bedelay qorshihii uu kala ahaa Hirshabeelle isagoona wacad ku maray in gabi ahaanba maamulka Hirshabeelle uu ka soo saari doono gobolka Hiiraan jeneraal Abuukar Xaaji Warsame oo ku magac dheer jeneraal Xuud oo in muddo ah ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa beediyay in isagu uu lahaa mas'uuliyadda dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wuxuuna sidoo kale beeniyay in uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab hadalkan ayaa imaanaya saacado kadib markii maamulka gobolka Hiiraan uu eedeen u jeediyay jeneraal Xuud isla markaana uu ku eedeeyay inuu weerar ku qaaday ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo u socday howlgalka dhana Al-Shabaab gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu jeneraalka iyo ciidamadiisa ku eedeeyay inay wadada u galeen ciidamada dowladda oo u socday howlgalka dhana Al-Shabaab hayeeshee jeneraal Xuud ayaa arrimahaas oo dhan waxa uu ku sheegay inay taa waxba kama jiraan isla markaana deegaanka qowlad oo qiyaastii 12 kilometir waqooyi kaga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ciidamadiisa oo ku sugan lasoo weeraray isla markaana mas'uuliyadda wixii halkaa ka dhacay ay qaadayaan maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu yahay dhismaha maamul goboleed la magac baxay Hiiraan oo aysan doonin inay wax la qaybsadaan maamulka haatan ka jira ee Hirshabeelle isla markaana uu hoggaaminayo Cali Guudlaawe waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in ay diiday in ay wadahadal iyo heshiis la gashay ciidamadiisa sidaa awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhistay maamulka Hirshabeelle ee xilligan ka jira gobollada la isku yiraahdo Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe jeneraal Xuud ayaa sheegay in madaxtinimada gobolkaas ay qaateen dad uu sheegay inaysan u dhalan gobolkaas oo ujeedkoodu uu yahay in ay madaxtinimo helaan oo kaliya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saacadii aanu ka soo gudubnay waxay marti gelinaysay banaanbaxyo looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle waxaana magaaladaas la sheegay inay dib u soo galeen ciidamo uu hoggaaminayo jeneraal Xuud kuwaas oo duleedka dagaal kula galay ciidamada ka tirsan maamulka Hirshabeelle xiisada u dhaxaysa jeneraal Xuud iyo maamulka Hirshabeelle ayaa soo laba kacleysay kadib markii dhexda loo galay ciidamo uu hoggaaminayo Cali Jeyte Cismaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaraar kadibna ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa weerar abaabulan waxay ku qaadeen saldhigyo uu leeyahay jeneraal Xuud oo ku yaalla duleedka magaalada waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo u dhaxay labada dhinac isla markaana galaaftay nolosha dad shacaba iyo ciidamadii dagaalamaya qaarkood intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii waad ka daawanayseen janalka wararka maanta waad ku maasantihiin la socodkiini la saanqaadkiina wixii aragtay oodnoo haysaana noogu raaba qaybta hoose ee komantiga.